waxaan noogu yimi marku maalmo joogu natay waxaan noogu yimi ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan ow cali ee mujaahidka ah cabdiraxmaan ow cali garanaysaan madaxweyne ku-xigeenkii somaalilanna soo noqday ninkaasaa noogu yimi ninkaasaa sawiro badan ninkaa ka qaaday inuu ninkaasi dhintayna waan ognahay inkastoo dee labada ninku ahaa aanu kala garanayn laakiin labada nin dhintay ninkii kalena la qaban ba kari waayey ayaanu haynaa nimanka cid wuxuu sidee wuxuu xamaalahada garan mayno maayaray ka dhaqaaqeen eeleed axaaj saalix iyo laamil lax u dhexaysa dhex mare halkan markay ka tegayeen raashin qamadi iyo saliid iyo sonkor iyo waxay ku dhex shiileen bay sii qaateen iyo weysooyinka iyo korkoodii si aanay cid wax u weydiisan intay dhexda kusii jiraan eryadaa dhexe waxay socdaan waxay socdaan waxay socdaan baa meesha la dhaa haahe ayay xagga galbeed ka mareen haahe galbeedkeeda mareen galoole bay ku baxeen galoolena duuxada galoole ee xagga magaalada galbeed ka xigta ayay ka tallaabeen meelahaasay reer ugu sii hoydeen way kata xidhxidh bay mareen shilmaale halkaa ka dhex galeen baridan unufeed bay mareen debis bay halkaa ka galeen halkaa nasiinay ku qaateenoo ninka la yidhaahdo jaamca daahir xirsi abyan jaamcatinish ayaa reerkoodu yaalay bartaasay ku nasteen ay muddo wiiga joogeen way ka dhaqaajiyeen buurtaa silsiladaa iyo xuleen waxay kolba meel wax ku dilaanba waxay kolba meel wax ku dilaanba aakhirkii meesha kantaroolka sheekh ayay sahansadeen halkaa ciidan fara badan oo ilaa 10 nin ka yarayn ayay ku dileen way noqdeen buurtii silsilada hadana galbeed bay u raaceen eeriyada koda yare ayaa galbeedkii dirayskii tuutii xidheen gawaadhidii bay joojiyeen ciidankii waxaa la moodayaa maxamed siyaad barre waxaa soo maroo ilaahay soo mariyey taliyihii gaaska koowaad oo la odhan jiray cabdiraxmaan xoog oo markaa xitaa taliyi qaybtiiyaabaa duulihiisa way maqnaayeen oo ilaa taliyo qaybeed kusimaah taliyo qaybta iyo labaatanaad kusimaheeda ah had iyo jeeraale iminka masalan saddexdii taliya gaas marka ka koowaada waa kawaadaa xilka qabanaya ka saddexadna ugu dambeeya ko waxay siyaanaala de kakoowaadtaliyaha gaaska koowaad ee markaa kusisimaaha bartaa koda yar eeryadiisa ayay ku joojiyeen rag kaloo adkana way la socdeen oo way la dhinteen kolle waxaan ka garanayaa kolle waxaan ka garanayaa nin dhulbahanto ahaa oo askari baani ahaa oo ilaa isaguna xidigle ilaa laba xidigle meelaha ahba isla meesha ay marayay halkaasay gawaadhidu ku joojiyeen cabdiraxmaan xoog uu soo maray waar maxaa meesha ka qabanaysaa buu dee ciidankiisi buu mooday aynkaasa dee taliya waa aynka iyo aynka markaas maxaad ahaydo mas-uuli waa kala soo baxay darajadiisa iyo sawirkiisa iyo wixiisiiba wuxuu la soo baxay dee dokumentigiisa buu la soo baxay sidaa markuu la soo baxay way mariyeen ilaa saddex afar askarna way mariyeen qaarna way yaaceen halkaa adigu ilaa shan lix ciidana ayay ku dileen wixii ay ka qaadanayeen iyo baastooladihii iyo hubgiiste wixiina way ka furteen iyagoo cuufinaya waliba kolley gawaadhidi meesha ku joojiyeen wax yaroo ay cunan iyo waxaan way kala degeen buurtii bari u raaceen dhexdhexaadka casaha iyo dhulkaa dhexdhexaadka buurta silsilada goliska taxan ayay muddo ku jireen sheekh bay ku noqdeen bari bay qabteen sheekh bay ku noqdeen meel kantaroolka sheekh u dhowe haddana ku direen saddex afar askari way ka soo noqdeen weli waa labadii inan yar waa labadii inan nimankaas cid waxma wadsa cid uma hoydaan buurtuna waa wada iska wada wada biyo buurtu buurtu biyo badan bay leedahay xabad ugaadhu ma dishaa bis marxabada ku dhuftaan taasay iskaa ku haystaan meel cid ugu tegaysana maaha nimankii waa la ogyahay inay buurta ku jiraan laakiin bar loogu hagaago ma jirto la garan maayo dadkuna inta badan ma sheega markay muddo buurta ku jireen nimankaasi ilaa alaa iyo kulli xaal markay ilaa muddo laba bilooda ku jireen way soo baxeen adigu meel laga ogaaday ba waa la ogaaday
raadkooda baxay raadkooda baxay way meesha la dhaa abuuri abuuri waxa ku taala bariga u dhac kudli si fiican gorayoodna xagga galbeedka soo xogta boorada ka yar u qoyaysa adigu eeryada ayaa nimankii laga helay dagaal waa galab galab baa la helay dagaal culus baa halkaa ku qabsaday cadceedu markay liiqa dhigtay ayaa jaamac daahir xirsi la dhaawaca waa kii yaraa labada boodadaasay ka jiidaysa isxidh buu yidhi wuu isxidha waan kaa dambaynayaa adigu hore xagga hore banayso ciidanka warkaa mari waa guutooyin militariga daayo waxaa marayaa maxaa yidhaahday daraawiishtay waa laisugu tegay ilaahay unba ka badbaadiyey nimankaa inta waxay socdaan waxay socdaan waxay socdaan meel dhexe markay marayaan oo imika qiyaastii ay abuurhe ka socdeen oo qiyaastii ay eeryada buurleen xagga ay ka mareeneen xagga galbeed eeriga marayaan baa loo galay xagga hore shacina madoobaaday difaacina ba u galay jaamca ba martaa ku dhintay xabadii labaad ku dhacday jaamca bay xabadii labaa ku dhacday martaasuu ku nafbaxay ba jaamacalaha u naxariistay halkaa markuu ku nafbaxay wuxuu go-aansaday yuusuf cabdillaahi caalin bidaxa wuxuu go-aansaday furka ninka inaanu ka tegin alaabtu ninkaasiista inaanu ka tegin inaanu alaabtu ninkaasiisito haddii qori tahay haddii baastoolo tahay haddii wax kale tahayba inaanu ka tegin ayuu go-aansaday aada u halis badan buu ahaa allah u naxariistay markay tahay sideedii ilaa sagaalkii meelaha u dhexeeya ay furkii gacanta ku dhigay furkii ninka alaabtii ninka gacanta ku dhigay alaabtii ninka hadday jaakeedka u gashanaa tahay hadday baastooladii tahay hadday qorigii tahay hadday wixiiusta hadday saacaddii tahay alaal iyo wixii aw wixii badladii aw xidhnaa mooyaane wixii kale waxba kaga muhiman wuu soo rarta wuu isku soo xidhxidha baastooladii buu sitaa qoryihii buu sitaa ay bambooyin buu sitaa ya ilaa meesha wuxuu ku riday ilaa saddex ama afar bumbu markaa furka ka dagaal ku qabtay habeenkii ay ku kala yaaceen dad u baneeyay markii u baxayeyna hortiisa wuxuun bu kusii taa un xabad ba maqaaca u banaysta habeenkii isku jur dhaafay faceskooda u jeeda annagu markaa waxaanu dee dhegaysanaynaa taarkooda waanu fahamsanayay halkuu kusoo aadan yahay meeshu kusoo aadan yahay ciidan baa markaa ciidamad badan baa gudaa galay oo ciidanka ee ka mid a inuu ninkaasi dhintayna waanu ognahay inkastoo dee labada ninku ahaa aanu kala garanayn laakiin labada nin dhintay ninkii kalena laqaban ba kari waayey ayaanu haynaa iyaga sheegay taarkooda la dhegaysanaya taarkooda ayaa la dhegaysanaya meel waqooyiga laami laxa oo god waraabe la yidhaah halkaa anagoo marayna ayuu isaguna arko rasaas buu noo riday waagi beriye markaa waa beri barqa tahay barqa tahay waaye rasaas buu noo riday waanu ku leexanay waa soo qaadna waaye dhexdana ilahay waxba laguma yeelin waanu tallownay maayaraanu geyn xeerada baanu geyn waaye dee waa nin maxaan ku dhahdaa ay tabcaan dhibaato aada u fara badani ka muuqato cagahana xitaa way dhiladeen waaye intaa cag kabta qadhaa la geliyo intaaba diirku uu ka baxa waaye halkaa waxaa noogu yimi markuu maalma joogu natay waxaa noogu yimi ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan aw cali ee mujaahidka ee cabdiraxmaan aw cali garanaysaan madaxweyne ku-xigeenkii somalilanna soo noqday ninkaasaa noogu yimi ninkaasaa sawiro badan ninkaa ka qaaday uu iska bogsado alxamdulilaah oo laakiin dee dhibaatada iyo damageka iyo galabtaasoo qora inta ka dhimatay ayaan lasoo tirakoobi karin galabtaasoo keliya inta ka dhimatay wixii ay waxyoolooyinka ay buuraha ku geysteen iyo wixii marka laga yimaado galabtaasoo keliya inta ka dhimatay ayaan lasoo tirakoobi karin military iyo daraawisho ma isugu timi marka horta wax mucjiso ah ayay ahayd waa laba nin oon mid midba gaadhin xabadiba sanifin afarta garjahaana lagaga yimi marka waxyaabaha qaarkood markaad u fiirsato halkankani markaad u fiirsato
يعني شو سوي كاين يعني صومري لابن انه واحد كل قوته يسقط تبي تير كود واحد قرني سفيا لكن وحي راهي بتبادل يا بتبادل وبتبادل بيدحو هالكي بو تشوغي من ادو قالي ودي صوب حيو شرفتي سي مغال كيس بصوب حدي ايوها نكا يعني عبد الرحمن او علينا كل الدمي دي ونغسل ونغو ثوروك قاضي